daawadayaal kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe sharku beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah khilaaf ka dhashay ishor istaag lagu sameeyey taliyaha nisa safar uu ku aadi lahaa dalkaasi qatar isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qaabkii loo ogaadiyey qofka u sheegay madaxweyne farmaajo hase aatee waa markii ugu horreysay afar sano kadib taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin oo laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka muqdisho in la xog ogaal ahi oo ogaatay calansida meediya kuna sugan filla soomaaliya ayaa tibaaxaya in ishortaag lagu sameeyey safar uu ku aadi lahaa dalka qatar taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin xaaji daahir taliyaha ayaa la sheegayaa in uu doonayay in uu ku baxo safar qarsoodi ah hase yeeshee la ogaaday loona gudbiyey madaxweyne farmaajo sida caadada ahee taliyaha nabadsugidda fahad yaasin ayaa qofna ogaanin marka uu baxayo soona degayo maadaama uu ka cabsado inta badan in la ogaado hase ahaatee farmaajo oo halkaasi awood ku leh ayaa loo gudbiyey taliyaha hoggaanka dabagalka oo aad ugu faradhuudhuuban xiriirka dibadda ayaa lagu soo warramayaa in uu kashifay saaxiibkiisa fahad yaasin oo shaqo wadaagta yihiin waxaana arrintaasi ka carooday madaxweyne farmaajo oo shaki ka muujiyey safarka aan loo sheegin isla markaasina fahad yaasin safar kasta uu aadi jiray farmaajo u sheegi jiray hase ahaatee farmaajo aad ugu xanaaqay safarka qarsoodiga ahaa ee uu ku baxayey arrintan ayaa dhalisay ismaan dhaaf waxaana warar hoose sheegayaan in taliya fahad yaasin xiriir la leeyahay cabdikariin xuseen guuleed iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre maalin dhaweedna aan shaacinay in ay jaajuus u yihiin fahad yaasin ayna ku jiraan mucaaradka fahad yaasin ayaa doonaya in uu ka soo gado dowladda qatar si ay u maalgeliso dowrka musharaxa ee la filan karo in ay soo baxaan isla markaasina farmaajo ayuu halkaasi ku qiyaani rabay dhinaca kale korneel cabdulaahi dheere taliyaa hoggaanka dabagalka oo la heyb ah madaxweyne farmaajo si weyna uga qayb qaadanaya ololaha dibu doorashada madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis lagu saaray inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhici doonto dowladda maraykanka oo lagu xagliyo in uu wakiil u yahay korneel dheere ayaa la sheegayaa in ay amar ku siiyeen in dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha siyaasadda soomaaliya kulan qarsoodi ahaa oo dhex maray madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare xasan cali qeyre 3-dii bisha December ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaana la fahamsan yahay in uu garwadeen ka ahaa taliyaha hoggaanka dabagalka master dheere oo markiisii hore ku dhacsanaa xasan cali qeyre kulankan oo dhacay gelinkii dambe ee habeenkii khamiista ee lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in uu ku soo dhammaaday isfaham musharax qeyre ayaa weli la fahamsan yahay in uusan ka fogeyn saaxiibadiisii hore isagoona iska ilaaliya fagaare ka hadalka lagu yaqiinay iyo in uu dhaliilo habdhaqanka dowladda hadda jirta maadaama uu iminka mucaaradka ku dhex jiro hase ahaatee ilaa iminka aan si cad loo ogeyn inuu fagaaro soo istaago isla markaasina si weyn u dhaliilo sida dadka asiga ka horreeyey oo ugu dambeeyey wasiirkii waxbarashada Goodax Barre si weyna u dhaliilay madaxweyne farmaajo toddobaadkii hore ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka tuhmeen laba musharax oo uu ka mid ahaa qeyre kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gudbiyeen xogo ku saabsan shirka musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo kale cabdikariin xuseen guuleed ra'iisul wasaare xasan cali qeyre sidoo kale ninka saddexaad oo horay u gudbinay oo ahaa shariif lama oga xaalka sida uu noqon doono waxaana iska caadi ah in ay kala tagaan saaxiibada siyaasadda xilliyada kala guurka ahi lagu jiro waxaana macquul ahay farmaajii fahad yaasin inay isku soo jeestaan isla markaasina dagaal xooggan oo halkaasi ka dhex qarxo si kastaba ha ahaatee fahad yaasin ayaa gebi ahaanba waxaa hogaamiya dowladda qatar meesha u jihaysa ayuu aadayaa haddii la yidhaahdo qeyre noo keen cabdikariin noo keen ama xasan shiikh noo keen sidaa ayuu kaga guurayaa madaxweyne farmaajo hase ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo gudbi doonaa safarkii laga baajiyey taliyaha nabadsugidda iyo farmaajo khilaafkooda halka uu ku dambeeyo dhinaca kale uhuru kenyatta oo digniin soo saaray xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa soomaaliya madaxweynaha kenya uhuru kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye isla markaasina ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa sida ay ku warantay warbaahinta the citizen waxaa kale oo xusay inay soo dhowaynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka balse aysan ogolaan doonin xukuumaddiisa in la hago oo wax loo yeeriyo sida uu hadalka u dhigay waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan iskudayada ku aadan in aad hagtaan waxaana inoo cad halka aan doonayno in aan aadna ayuu yiri madaxweyne kenya uhuru kenyatta waxa uu intaasi ku sii daray waxaan idinka codsanayaa in aad nagu soo biirtaan si aad inoogu taageertaan si aan wax u qabsanno balse hana soo faragelinaha ma ogolaanayno in aad wax inoo yeerisaan oo aad ina hagtaan ayuu yiri uhuru hadalka madaxweynaha kenya ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee soomaaliya oo iyadu ku eedeysay xukuumadda nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ahay mana cadda in beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso arrintaasi iyo in kale
sikastaba ha ahaatee marxadii Soomaaliya xiriirkay u jirtay isla markaasina ganacsiga ugu weynaa Kenya ay qaadka ee ka jirtay waxa hubaal lah inay madaxyada dirbiyada ay ku dhufanayso Kenya isla markaasina cadaadis ee kala kulantay beesha caalamka hadalkaan ka soo yaro Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu og yahay in beesha caalamka ay soo fargelisay arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan Soomaaliya iyo Kenya حق حساسية مشرحين تمعارض كأوكو إيدي فهد ياسين فرماجي يدولة في الصومالية إن يهنتي قرن كبوب حقن إيكو هايان حلي كالقور لغو جرد دلك غلاها آيكو مدوبين مشرحين تمعارض كأيا ولا حقن كموجي هشيسي دا أي حلي غاني كالقور كأي دولة دا دي حلي غليسو شركة دا هبارة شدال كسل مركاسين حراش حقن إيكو هايسو ورقد أي سو سارين أي كو شيغين إن أرين تاسي أي تهي بوب هنتي قرن أو أنجيد لغو سو غنبان مادام دالك أو حدكو جرو مرحلة كالقور أي دورشو وزارة بدرولك أي مدوين كي أدن بيسي كشقي نيسي رخصت سين تا شركة لغا ليه هاي دل كاسي تركيغا وحانا وفدي وزارة دا كسعودي مالمه او قدن بيه كسوغنا ودن كاسي تركيغا غولها اي كوميدو بين مشترحين تا معارك وحي نسيب درو او اركان ان حليغاني لغو صوب بيغو هشيسي دا ارنتاني بدرولك اسلامركاسي نلا عغا هردع آدو حوغن اي كاقاتان اسلامركاسي ندورشا اي كوغلان سيكا سبها آهاتي ورقد عنان أهياي سوس آرين إسلام مركاسي نكاقا ديجين دولة في الله صوماليا إمن كاني لوب باحنين إن لحراشو هانتي دا قرنكا تاسين الدانا غار لغا ليا هاي مشرحين تاقرالكا أياسي دوكلا آهاتي لابادين وحي لدي كتا هاي النظام كا دولة واناقا إيا مسؤولية دا قرن ما وحي كالو دا وعيسا دا دالكي إيا هشيسكي جي دي سعودكا دين عفينتا إيا دولة فيدرالكا آهي كولا جيرتو هاي أدها لعقتا دونكا دولة فيدرالكا أيا بلان قادي إن آن لبحين وح رخصد آهي كهر إنتا آن لديارين دولة فيدرالكا أيا بلان قادي إن آن لبحين وح رخصد آهي كهر إنتا آن لديارين إسلام مركاسين لا إسوافجين دمان شروضها إيو حيركا لغاما مارمان کا او اح بحين تا رخصدها بارست بدرول کا كواسي او اي كمديهين بو شرعيغا بدرول کا لابو شرعيغا عنشورها قيرات کا دول کا هستي سلغا سوسارو کاسو او آنولي بارلمان کا لهرگينين سد حشيس کی قيبسيغا وحسوسار کا او آنولي لوافجين شرعيغا عنشورها اي ايب کا قرن کا افر شرعيغا ايب کا قرن کا سيكستبها اهاتي ورا قداني اي سوسارين مدو غمشورحين تا اي اي دبر جبحوغن كتاهي دولة دو فدرال کا سوما علي اسلام مركاسين هدي اي حراشتو شدال كدال کا سوماليا دورشان اي كوغشو حدو لغول حساب تامي دونو كوحدا في اللا سوماليا دينا عاكلا قلمودوغ اوور کا سوسار تي حولغال لوغو هرتاگا يدagal بيلدي علوس او هل کاسي كدعي وزارة دا امنiga دولد قبلايات کا قلمودوغ ايا ور کا سوسار تي حولغال لو امني حقيجين اهي او مالمي لسو دافاي لغا سميي دقمدا عابود واق اي وقويga قبل کا قدود هل کاس او اي كدعين علاد بيلديو Holgalada ayaa intooda badan waxa uu ahaa mid looga hortagay dadka hubka sharci darada ahi ku dhaxwata gudaha degmada Caabud waq waxaana horkacayay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubna ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayadoo og baahida ay bulshada u qabto amni iyo nabad ku wada noolaanshaha bulsho weynta Caabud waq waxay u mahad celinaysaa cid walba oo ku hawlan sidii amni buuxa uu uga dhaqangeli lahaa degmada Caabud waq wasaaraddu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid wasiir ku xigeenka amniga gudaha Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax odayaasha dhaqanka ururada haweenka dhalinyarada iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan oo iska kaashanaya sidii loo xoojin lahaa amniga ka jira magaalada wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay u aragtaa arintani ay wadaan hal doorka aan kor ku soo xusnay iyo ciidamada amniga mid sii xoojinaysa in ay bulshadu ku dhiiradaan nabadda maadaama bulshadu ay baahi weyn u qabto amni iyo nabadgelyo waarta wasaaradda amniga Galmudug waxay bulshada Caabud waq ku boorinaysaa in ay doorkooda ka qaataan amniga iyo xasiloonida degmada ugu dambeyntii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay ciidamada amniga Galmudug iyo bulshada reer Caabud waq ku bogaadinaysaa dadaalada aan hagarta lahayn ee amniga lagu sugayo iyo iskaashiga ka dhexeeya kaasoo suuragelinaya in si wada jir ahi loogu hortago falalka xasilooni darrada abuuraya isla markaasina la ilaaliyo nabadda iyo nidaamka dowladnimada maamulka Galmudug.